go'no system bo oo Somaliland inaan qayb ka sii ahaano aan ku sii jirno axad nagamada inaan halkaa ka sii joogo nagama mid aha waxaan filayaa dhawaan waad arki doontaa xildhibaanada gobolka jooga bustaha meesha uu yaalo way ka soo qaadan doonaan gobolka ku soo laabmi doonaan insha Allah ta'ala saan rajaynayno marka arrinkaas waa soo gabagabowey 27 sano natiijadeedu waa ogaanay in baarlamaankii Somaliland fashilmay waxba qaban waayay golahii goortidu fashilmay waxba tari waayeen madaxweynihii dalka iyo dawladdii waxba beel habar jecel la yidhaahday ay kaliyeed muxuu ahaa iyadu programyadii ay soo jeedisay ay dadkii oo dhan ay qof walba ka soo saxayso oo beel loo noqday taasi baarlamaanka ceeb miyaanay ku ahayn sidee kula tahay maya baarlamaanka ceeb bay ku tahay laakiin de baarlamaanka hoggaankiisa ayaa maxay ahayday muuse ah baarlamaankaas faratoon waxa loo fadhiisiyey meesha inuu muuse meesha hoggaamiyo baarlamaanka oonu baarlamaanka waxba ka kala soconin maalintii faratoon halkaa la fadhiisinayay ayaa la garanayay inay hawshani soo socoto waana aragtaan maanta dhibaatada baarlamaanku inaanu da waxba ahayn dee wax weeye xoolaha iska xoroonaya intay ku xaroodaan baarlamaanka haddana ka dareeraya waxa la waxay wadaan iyo waxay qabanayaan ma jiro xashab is dileenba way is wada dileenba maxamed wuxuu ka hadlay waa dareen bulshadu ay qabto waa dareen shacab baryaanba ka dhex guuxayay muddadii badneyd ee Soomaaliland jirtayba yacni bixaqiiqan oo system kan waanu ogeyn inuu dhinac ka reeran yahay laakiin haddana waxoogaa waxaa jira nimo siyaasiyiina oo gobolka kasoo horjeeda oo laawa baritoole hagaagi baritoole wanaagsanaani maxamed wuxuu haragii ugu dambeeyey ee sagxadda hadda soo taabtay waxaana deeda shacabkuna aad bay soo dhoweyen gudaha dibadba maantood arkaysaa taageerada maxamed waxaan arkaynay inuu baryay bulshada ruxay maxamed waxaan arkaynay inuu quluubta dadka uu degay uu noqday ninka keliya ee muuse oo aan cidiba runta u sheegi karin runta u sheegay markan uu leeyahay baarlamaanka laftiisu howlihiini waad gabteen oo idinkaaba waxaan oo dhan muuse la wada isagoo farta ku fiiqay oo yidhi hawshii aad idinku qaban lahaydeen beel ka mida beelaha meesha dhexe ah ayaaba la wareegtay oo heshiiskii oo dhan dhammaysay arrintaas seed aragtaa horta xaqiiqda waan ognahay oo anigu nin weliba systemka aad ugu dhuun daloola baan ahay meesha hadda system kama shaqeeyo oo inaad ogtahay mooyaane bulshada iyo shacabka waa lama jirhabaabinayaa durmaan iyo kaar kale oo qabiil baa loo tumayaa laakiin horta wax dowladnimo oo shaqeeya ma jiro meesha qabyaalad baa ka shaqeysa waana runtii taladii dalka imika waxaa la wareegay odayaa la wareegay systemka muuse maanta waxay inuu iscasilo ama uu soo bandhigo ciidamada dadkaas waxay ku dhinteen ciidankaasi ilaa hadda kiyo ka warwareegaad ogtahay inuu shacabkii ma jirhabaabinayo waad ogtahay baarlamaanka warqado odaya beel beelaha somaliland degaa oo sharaf iyo karaamo xaggaya ka mudan ay soo xariiqeen in layidhi doorashaha lagu galo in layidhi dadku cashuuraha ku bixiyaan sharcigii oo lalaalad arkaysaa kala dambeyntii iyo dastuurkii oo laska laabad arkaysaa marka kolley waxaan qabaa insha allahu tacaala hadaana kuwiga ka soo socda nidaamkayga iyo maamulkayga aanu ku dhawaaqi doonaa waxaan noqonayna laba maamul isaga yeelaan filayaa muuse adkaatay waayahay waxaynu isku dayaynaa inaynu gallo su-aasha u dambaysa oo ku saabsan xildhibaan maxamed abiib waxaa hadda uu hadalkiisii ka dhadhaminaysa inuu leeyahay aniga idila oo u cadaysay laakiin maanta hadduu qur-aan jid sanka ka kashuu dhinto ciddaan u haysanana kuwaanu garanaynaa inkastoo anu maanta daanaku systemkaa somaliland cid naga taageersan ama xildhibaan ha noqoto ama yacni wasiir ha noqdaane nin waliba maanta shacabkiisu la daran yahay anagu maanta waxaan ku mashquulsannahay maamulsan u dhisan lahayn iyo nidaam iyo mataqana waxaan anaku gacanteeda leenahay waxaan filayaa somaliland dambe waan ku kala dhammaanay macnihiikumafahminba doorkii ma waxaad leeday wadadaa ay mareen reer sool ee maanta xadkii ay oog xadkoodii oog keeneen ee ay kala baxeen beesha dhexe idinkuna macnihii kumaba kalsoonidinba miyaa waxaan iminka anigu aan beesha dhexe haddaanay meesha ku hayno reer sool hadaa reer awdan haddaa tiin ma waxaad leeday wax dambe isugu keenahay ma jirtay anigu waad shanayn maya nagama goono systemba oo somaliland inaan qayb ka sii ahaano aanu ku sii jirno axad nagamida inaan halkaa kasii joogo nagama mid aha waxaan filayaa dhawaan waad arki doontaa xildhibaanada gobolka jooga bustaha meesha uu yaalo way ka soo qaadan doonaan gobolkay ku soo laabmi doonaan insha allahu tacala saanu rajaynayno marka arrinkaas waa soo gabagabowey 27 sano natiijadeedu waan ogaanay salaamay macalin waaye su-aasheeda u dambaysa way fara badan yihin su-aalaan hayaa su-aasheeda u dambaysa waxa weeye allahuma salli calaa maxamed professor samatariin badan buu lahaa dastuurkii uu siraanya furay isaga iyo ninkii kale odayga ayaa dhintayba
أهرتي أي كبري وي كبري يعني إنه الدستور كفر الدستور كنا واقي بس بين كم كتوري دي دي على على خلاف كلامي لا وكون حريص أنا حد واحد وقتها إن أو نكاسي ونبيش نكسر شيء ذي هاي وهنلي هاي وهنن كم عدا هو وين أمريكان كديقة أو إلى براغ أوباما يا حتى كسر قاري مركو كشكل التاريخ ليس حلو يسكول ده بيجنا يي نكاب بروفيسور كي ودن كي رتش عقد مع ذي كونفرم ومارس كشر هاي وسكيمي حق ينبو يمي أنت أوحوا لها ورا بيش عند هاي وحنا قاعد يود وحمان دين الله لأن هذا نصمروني يا تبناي ولا مغلي واي هذا حسب بوفرتي حسب جيسي صدق إياه تبان حسبي أو كلا أو وضع بيش عند هاي ساقه ما أبي يعيا وأنا ذاك يسمع أنت لو دمر فوق هذا جنف كان أقول دفتي عدا على درين تلك بقوم بوخطة إنه حول بقى وغير كانوا عن كسر شلا إسكت قاتو إذا كلا على إذا ما تشوتشين إن هذا العدالة درها داسي وح شخصياً بيرسونال كلية لجسمي سمطر معها ووح جد بورسي أدن لجسمي ودكتور رير كوح لجوا بيسكرين جري أمر والبا أما سياسة هالنقطة أما شعبي هالنقطة أمر والبا مقشع ذلك المدحوين أتكسر نقطة سيدت سنة سو هيسين وكلمة تكسر نقطة نقطة هم مثلاً إيدوجا كبداتي لبي يصدق كيسنا إيسو مال لانجرتينا يعني إن بير قرهاتي يد ثلاثة ذلك هيسين أما وسير ماريدة هالنقطة كدي بديت كأرم جديدي كلمة كلها هاتي إعداد كان لوجا دقي وح السومال لان ليهين أما واحد كدرس داني واسديت سنة ذلك صوما مشين كلمة كريهة الله يستعمل وكلمة نوع عاصة وعم فيها جرينيش كا يكلمة ده عدد كله يستعمل جريمات ويكسر دماتي تلير واحد صوب حين ما أنت درين كو موضوع أو يعني واحد ربان درامي كلام سيستم كم وانو قلنا هيو ده أفكار لجوه ذي والله بيصدق كا وجري واحد قبض يعني هل ما أنت أقول لك رجوا الكعوضة ومشاريع على قبتي والسيستم كان سومال لأنه يجي سيتم لها كأنه ما إنا عشور تلقى قاضو ودكتي وقبل ككلي هاتي إيه مركز سومال لأن الصوت قلايو دادك ما دحوق العقل لقى قاضو جبوتي تلوي عدا ودركتي أو لقى قشي كاني مايو قفك الصوت قلايا صدن دولار بلقى قاضا كإيتوبيا كصوت قلايا كحق بدلان كصوت قلايا العقل لقى ما قاضو ما احتاج شو حلا يراهو أنا فلسطين لجوس مين بدتك لجوس مين أي إن بدن بي مركز دبر هذا يدل قاد موجيني واحد مدة وقت قصينه كصوت دماغي إن قال إن لود ديبي أو ليلو أحمد قبل كي أقول تاتين كي الله قرينا قبل كي تقماتين كان ما أنت هو إسكت دجاجنا واحد كدر بديان إن القرية قاتان إن يعني هي درين كدت كوجا كم وقته أي موجيان ما أنت هو حن قبانه جو أما سياسي أمام وحجرت إنه ندت كقبل كريم ومتلين لكن تليرتو ما أنت هو كان كنوع هيسود درين كوجا يوحى ربان للموجين أيو تاسا نفرين هدول هاي كدجو ووقت هاي سيستم سومالي لان إنت تاسا كجد دجاجا سيستم كسومالي لان لگاگه شکل ما اینو نودن دلارات های این اینو کنار دور جربان حفظ دلار درس کنن میده این عدالت داره که تاگنت و درکیسی یعنی این کسومال لی الان این لگاگه شکل ما و سیستم بر قلوب بدنی و سیستم کوش قیل کلی دلکن کادی و لوس عبی مل در بالا قصو قادو حقبت کیسو نقدی واحد مدت سیستم کسی اینو صاف جرم هد و صوت جب جبوبی این داد کن و دیگر ایله باس اگر دیگر و اتود ولارو اسلاما و حق قبانو ولی و دیسی دفکیسی اینو تریو خلا دبلا آدو تيورا ما تغانا عن في حمال لسكو قادين